gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Ibraahin Dhoobaale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu si rasmi ah u sheegay inay ku sii daayeen suuqyada sarifka ee magaalada Hargeysa lacag doolar ah oo uu keenay banka dhexe ee Soomaaliland. Gudoomiyo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri: waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Soomaaliland iyo inta ku taxaluqda sarifkaba in bankigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo in mudanaana laga sugayay ballanqaadyo horena aanu samaynay miyee wasiirka maaliyaddu maantana aanu shalaytan aanu bilownay maantana aanu kujinay wadin doonana insha allah maalin walba ilaa inta hoos ka dhacayo ee uu soconayo waan hawshaas waanu ku tala jirnaa in badanna waanu u soo xamxamanaynay hase yeeshee hawshu waxay bilaabantay shalayto maantana waanu ku xujinay sidaa soo aragteen taas marka waanu sii wadaynaa dadkana waxay ugu sii bishaareynaa inaanay lacagtooda anay daadine ay dadka iska baayacaan oo dadkan maartay warka intay u sheegaan iska qaadanaya ay wadaan anuguna waan wadaynaa insha allah ilaa intu ilaahay ka qadaro waan wadaynaa ee awooddeeda waanan dadaalaynaa shacbigana waan u maqannahay mar kasta heegan baanan u nahay wixii kale ee markaa kasoo baxa na wayn u wada joognaa insha allah wayn wadaynaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay wadi doonaan tallaabadan ay ku sii daayeen lacagta doolarka suuqa ilaa inta ay shilinka Soomaaliland qiimihiisu kor u soo kacayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi mar kale gudoomiyuhu: haa, waxaan lacag baanu soo daynay, sarifleyaashina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xareynay, waanan wadaynaa, waanu ka xareyn doonaa insha allah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka jirtay suuqyada Soomaaliland sixirbar aad u ballaaran kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, waxaana sidoo kale sixirbararkaasi oo taagan soo gashay bisha barakeysan ee Rabadaan taasi oo dhibaato ku noqotay dadka danyarta. Tallaabadan uu banka dhexe ee Soomaaliland ku qaaday inuu suuqa ku sii daayo lacagta doolarka ayaa haddii ay sii socoto waxa ay keeni kartaa inuu hoos u dhaco sixirbararka baahsan ee ka jira Soomaaliland. Cabdiraxmaan Carab Dawood, TV ga Kalsan, magaalada Hargeysa.